Isiduwa wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag ayaa xadhig ka jiray xafiiska ku kala xukumidda shariicada Islaamka ee Al-Furqaan oo laga furay agagaarka saldhigga Daalo ee magaalada Ciirgaabo. Waxana xafiiskan uu qaban doonaa adeegyo kala duwan oo dhanka sharciga. Furitaankiisa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maxkamadda gobolka Sanaag, isiduwa wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay isla markaasina faahfaahin ka bixiyay adeegyada sharci ee uu qaban doono xafiiskani gudoomiyaha xafiiska Al-Furqaan ee magaalada Ciirgaabo Cabdi Casiis Xuseen Saalax. Waxa aynu u joognaa inaynu furno maktabka Al-Furqaan. Waa maktab bahwadaag la ah wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha ee wada shaqayn iyo xidhiidh uu ka dhexeeyo isku danna ah oo u adeega bulshada. Waxa ujeeddada maktabku ay tahay in ay wada shaqeeyaan maxkamadihii iyo wasaaradda cadaaladda, ayna u wada adeegaan bulshada ay matelayaan mas'uuliyadda ay u hayaan. Waxaa loogu talagalay maktabka in lagu kala saaro dadka wixii aan awood fulineed u baahnayn, haddii ay tahay dhaxalka, haddii ay tahay xaqidda qoomaha iyo nabarrada. Waxaa sidoo kale shaqooyinka maktabka aanu filayno insha allah maxkamadaha inaanu ka wada shaqeyno qayb ka noqon doona, in maxkamadaha laftigooda aanu ka wada shaqeyno kiisaska tashiga ah oo kale, in ay maktabka ay ku soo waxa weeyaan marti qaadaan, sidoo kale masaa'ilka qaarkood hadday u baahdaan buxuus maadaama mashquulkoodu aad u badan yahay, maktabku uu fudaydiyo buxuustii la soo diyaariyo, iyo mujtamaca la doonayo in loo adeego tirada ay ka kooban yihiin ay aad u kala badan yihiin, culays fara badani uu saaran yahay. Taana insha allah aan la kala fudaydino oo aan kala qayb qaadano. Sidoo kalena waxa iyaguna halkaasi ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay furitaanka xafiiska Al-Furqaan ee bixin doona adeegyada sharci ee kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee gobolka Sanaag, isiduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale gudoomiyaha ku-xigeenka maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag. Maktabkan Al-Furqaan aad baan u soo dhaweynaynaa inuu maaragtay ku soo biiro inuu isaguna maaragtay wax weeyaan noqdo mid kala saara dadka. Shariicada Islaamku waa meesha qura ee ummadda Islaamku ay ku kala bixi. Boqolka boqol ummad muslima baynu nahay. Haddii ummaddu ay kitaab aragto lagu kala saaro, in badan oo kamidii boqolkiiba 80 way ku qancaan. Laakiin qaanuunka ayaa ugu qaylo badan marka ay dareemaan in lagu kala saaray. Laakiin shariicada qabow baa dadka ayaa gala, waana say tahay. Aad baan u soo dhaweynayna maktabkan iyo furitaankiisa, waana idinla shaqeynaynaa. Uu yahay Al-Furqaan af Soomaali ahaanna ku qoran ku kala xukuminta shariicada Islaamka. Markaa runtii in dadka la kala xukumo, la kala saaro, qof laba iyo wixii ka badan waxay ka mid tahay muhimaadka loo soo diray ambiyada ama rususha. Marka waxaan leenahay horta xafiiskan galabta aynu furayno Maktabul Furqaan, waxaan leenahay Allaha ka yeelo mid muhimada weyn iyo waajibaadka weyn ee loo furay culimadu u furtay, mid markaa fuliya xafiis lagu kala xukumayo shariicada Islaamka dadweynaha gobolka Sanaag ama degmada Ciirgaabo. Waan soo dhaweynayna xafiiska si heer sare baan usoo dhaweynaa, waan la shaqeynayna insha allahu tacala. Hadii alayna kulli waxay un noqon doontaa un xafiis un ama la shaqeeya ama qeyba ka noqon karaa garsoorka maxkamada gobolka Sanaag. Waxaynu furaynaa maktabka kan oo ah maktab shariicada Islaamka ah, inaga ku daadihin doona maktabkanu wuxuu la shaqeyn doonaa unbahda cadaaladda maxkamadaha iyo saarada ka dhexow iyo xoraalintaba. Shariicada marka maktabka la furo waxa weeye ujeedadiisu wixii aanu baahnayn askar iyo ciidamo iyo, laakiin halkan waa laba qof oo iska raalli ah.
wax loogu qaybiyo ama arintooda lagu eego. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.